kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ee meel kasto aad ku sugan tihiin. Kuna soo dhawaada barnaamijka isku daygii guuleystay qaybtii sii koobaad ee mashruuca horumarinta bulshada ee degmada Bursaalaha. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa sidoo kale meesha ka baxay ama ma burburay dhammaanba kaabayaashii bulshada ama adeegyadii bulshada. Sidoo kalena waxaa burburay dhammaanba haykalkii dowladnimo iyo isku duubnidii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay adeegyada bulshaduna ay noqdeen kuwo markaasi haba yaraatee aan dalka Soomaaliya ka gabaabsiyey. Waxaana ka mid a adeegyada sida weyn bulshada ay dowladdu uga kaabi jirtay ee burburay: caafimaadka, amniga, waxbarashadii, biyihii, korontadii. Halkani waa degmada Bursaalaha ee gobolka Mudug. Waxa ay waqooyi galbeed ka xigtaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markii aad ka safartid magaalada Gaalkacyo oo aad ku socotid Bursaalaha, waxa uu gaarigu kula soconayaa 2 saac oo raf ah, waxaana aad maraysaa oba aad ku safraysaa dhul u badan dhagxaan iyo kura yaryara. Isku tashigii guuleystay ee mashruuca horumarinta degmada Bursaalaha waxa weeye mashruucii ugu xoogga badnaa ee laga hirgeliyo gobolka Midow, Puntland iyo weliba qaybo badan oo ka mid a dadka dalka Soomaaliya intii uu dalku ku jiray dowlad la'aanta. Mashruuca horumarinta bulshada Bursaalaha waxaa la aasaasay sannadkii 1999, waxaana aasaasay khuburo u badnayd qurbajo, kuwaasi oo si weyn u qiimeeyey baahida ka jirtay markaasi Bursaalaha oo ahayd tuulo yara oo aan wax adeeg bulshaa innaba hau yaraatee uusan ka jirinin. Haddaba 20 sano ka bacdi, xaggee marahayaa mashruucu? Waxbarasho Bursaalaha oo dareemo waa meeshii ugu horreysay. Haatan iskoollo badan iyo maxadyo badan baa ku yaalla. Kulli waxaa dhalay iskoolkan, mashruucaana dhalay. Markii mashruucii la dhammeeyey oo waxbarashadii bilaabatay, wiilkii anigu aan ku darsaday oo bilaabay oo ba'yata loo bilaabay, isagoo heer jaamacadeed ah buu macallin ka yahay. Mashruuca horumarinta bulshada degmada Bursaalaha waxa uu u dhisan yahay hab maamul oo jarantaro isku xigta, waxaana uu ka kooban yahay 8 waaxyood iyo weliba qaybo kale oo yaryar oo sii hoostaga 8 waaxyood. Waxaana uu leeyahay maamul guud oo haga dhammaanba howlaha mashruuca ka socda dhinac kastaba. 8 waaxyood ayaa kala ah waaxda xafiiska iyo aba xafiisyada iyo maamulka guud, waaxda dugsiga sare ee Bursaalaha Secondary School, waaxda dugsiga hoose dhexe ee Curro, waaxda kolleejka wiilasha, waaxda diinta iyo awqaafta, waaxda xafiiska maamulka maaliyadda shaqaalaha, waaxda matoorada, iyo weliba waaxda teknikaalka ama farsamada gacanta. Bile Maxamed Suule waa wakiil hay-adda Reed Horn of Africa oo ay ku midaysan yihiin jaaliyadda dabadda ee mashruuca. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Bile Maxamed Suule. Waxaan rabaa wax yar oo iska kooban oo taariikhdii mashruucan hadda aan dhex fadhino maanta uu ku bilowday iyo baahiyihii jiray. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markii ugu horreysay afkaartiisu iyo qaabka u bilaaban lahaa iyo sidii wax loo qaban lahaa fikirkaas ka bilaabay baan ahaa.
maadaama marka waqtigaas aan joogay waxaa jirtay baahi aad iyo aad u ballaaran deegaankan. Waxay ahayd dhulka kanu dhul aysan ka jirinin waxyaalaha nolosha aasaasigeeda ah sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, deegaanka oo intuba ay u ahaayeen runtii aad iyo aad waxaan jirin iyo wax iska hooseeya. Intaba burburkii dowladdii Soomaaliya markay dhacday waxaa dhacday deegaankan inay dad fara badan kusoo qaxeen oo yimaadeen. Markii horena ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqato iyo tuulooyinka dad ku noolaa oo ayaguna runtii ahaa dad badan. Dadkaasu waxyaalahaas aan soo sheegnay ma aysan haysanin nolosha aasaaskeeda oo waxyaalaha naftu u baahan tahay, biyo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto. Waqtigaas annagu waxaan ku noolayn qurbaha waxaa nagu soo dhacaysay baahiyo badan oo kala duwan oo duruufihii dad ku noolaayeen. Qaybtan waa qaybta boodhinka wiilasha, waxayna mashruuca ugu fadhidaa miisaan weyn. Waxaana horjooga kaaba maamule Bashiir Cabdisalaam Sugule. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cabdisalaam Sugule. Waxaan ahay odayaashii lagu aasaasay kuleeshka 2011 bishii 9-aad 13-keedii ragii lagu aasaasay kuleeshka. Tiradii ardadaan nala dhiibay oo shubooyinku ay isku kaarsadeen waxay ahayd 75 arday. Xilligaas xilliga hadda la joogo oo la ah 2018 ardar badan baa kuleeshkan ka baxday. Dafcaddii hadda 10-aad bay hadda maraysa ardada hadda kuleeshkan ka baxday. Iskuulka hoose dhexe ee Curro waxa uu ka mid yahay waaxyaha mashruuca horumarinta bulshada degmada Bursaalax, waxaana maamulo ka ah Cabdiwaaxid Sheekh Khaliif Weyrax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Sheekh Khaliif Weyrax, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Curro Bursaalax. Haddana warbixin kooban aan ka bixiyo dugsigan. Dugsigan wuxuu soo baray marxalado kala duwan. Wuxuu shaqo bilaabay 2011 ilaa maanta 2019 bilo ka harsiyihiin iskuulkaas shaqaynaya. Marxalad soo baxay waxaa halkan markii la dhisay beel baadiya ahayd oo xooluhu daaqaan. Dad jaaliyada oo reer Puntland ayaa gartay dadkooda inay wax baraan, way halkan deegaan ka abuuraan oo waxbarashadii keenaan. Markii hawsha la bilaabay dadku dad badanna waxa way dadka qaarna waa aad bay u qanacsan, dadka qaarna waa yaabiyana war meesha baadiyaha iyo meesha saanabay lahaayeen. Dadka xilligaa joogay markay maanta ay fiiriyaan waxay ku leeyihiin maalintii fakarka aaminsan iyo maanta saalixaad u tahay aad bay kula fogtahay. Marka iskuulku waa dugsi hoose dhexe, sanad walba wuxuu maraa marxalado kala duwan, sanad walba ardada waa siyaada. Sanadka ugu horreeyay 7 arday ardada lamid lagu furay. Sababa ardada waxay enrollmentka ardadu uu siyaadayo uu kordhayo uu kordhayo. Maanta waxaa dhigata arday ah 940 arday. Meelaha ummadaha Islaamkaayu ay degaan waxa ay leeyihiin calaamado u gaar ah oo dadka kale ay kaga duwan yihiin. Waxaana ugu horeeya masaajidada oo alla lagu caabudo. Waxa mashruuc uu leeyahay masaajid ardada iyo dadka kale ba ay ku tukadaan. Dugsiga hoose dhexe ee Curro Primary and Intermediate School ma ahan maadooyinka lagu barto kaliya maadiga, ee waxaa jira qayb Qur'aanka Kariimka, waxaana macalinka Cabdiweli Sheekh Axmed. Inna alxamdulilahi naxmadu wanastaciinu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayiaati acmaalina man yahdillah falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh ama bacd fa ina asdaqa alxadiidi kitaabullah وخير لهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعاذنا الله منها.
waad aragtaan waa fasalkii qur-aanka qur-aanku waxa weeye fasalada qur-aanka lagu dhigo waa afar waa saddex fasal fasalkii wuxuu ka kooban yahay labaatan arday baa markiiba gasha ardo dhammaanteed waxa weeye boqol toban iyo laba arday qayb waxay galaan gelinka hore qaybna waxay galaan gelinka dambe hadda waxaad aragtaan idiin muuqda waxa weeye qaybtii gelinkii hore waa saddex galaas galaaskan waa labaatan arday galaas kastana waa mami labaatan waad arki doontaan saas ayaa hadda qur-aanku u socdaa muuqaalka aad arkaysaan waa xafiiska maaliyadda maamulka shaqaalaha waxaana horjooga ka abamaamulo ka cabdulqaadir faarax warsame bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah amaa bacd xafiiskaani waa xafiiska maaliyadda mashruuca xafiiskaani wuxuu u yahay mashruucan b c d o wadabdhexaadkiisa weeyaan xafiiskaani waxa u qabtaa xafiiskan shaqadiisa waxay tahay uu qabtaa in uu adeegyada mashruucu uu bulshada siiyo uu ka keeno dakhli oo ugu horeeyo biyaha mashruuca biyaha oo uu ku xigo sekendariga oo uu ku xigo dugsiga hoose dhexe oo uu ku xigo kuleejku oo uu ku xigo biyogelinta oo uu ku xigo biyaha qaybta maxaan ku dhahdaa waastooyinka oo uu ku xigo adeegyada isbitaalka laga bixiyo oo caafimaadka dhammaan adeegyadaasi waxay leeyihiin horjooge dakhli oo ah collector collectorkaasna wuxuu haystaa dokumenti mashruucu uu u daabacay oo la yidhaahdo waraaqda dakhliga ama sales baa la yidhaahdaa waraaqahaas ayaa wax allaale iyo wixii adeeg isticmaala lagu qoraa lacagtana looga qabtaa kabacdina xafiiska loo soo gudbiyaa kabacdina waxa weeyaan waa lagula xisaabtamaa qofkaas lacag aruuryaha ah dakhliga xafiisku ama mashruucu qaabka noocaasa ayuu ku yimaadaa bini aadanku kama maarmo jimicsi iyo inuu jirkiisa dhiso mashruuca bursaalax waxaa ku dhex yaalla garoomo gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee curo muuqaalkaas aad arkaysaan waa garoonka basketballka ama kubadda gacanta waxaa kaloo jira isna garoonka kubadda cagta dal walba oo adduunka horumar gaaray dhanka dhaqaalaha iyo tiknolojiyada waxaa lagu qiimeeyaa dhanka farsamada iyo cilmiga farsamada ay dadkiisu u leeyihiin mashruuca waxaa qayb ka ah qaybta farsamada gacanta ama farshaxanka waxaana maamulo ka ah maxamed indhacade waxaa farxad noo ahayd in sanadkan 2018 ay xaruntan functional inooga noqotay degmada waxaana ka faa'iidaystaa xilligan hadda aan joogno beneficiaries dhan boqol ka faa'iidaystayaal dhan boqol oo kala barta kuliyadaha kala duwan ee harqaanka cilmiga kombyuutarka iyo sidoo kale korontada ardadaas oo run ahaantii aan ahayn kuwa ugu horreeyey ee barta balse ay jireen dafcado ka horreysay oo ku baran jiray dugsiga hoose dhexe ciro fasalada fasallo ka mid a marti u ahayn laakiin maanta kuwan ay ka duwan yihiin oo xarun gaar u ah oo qalabaysan ay leeyihiin kasoo kow in la dayactiray waxaan sidoo kale Red Horn of Africa u s a aynu guddoonsiisay agab isugu jira kombyuutarro kuraas qalabkii alxanka oo dhammaystiran iyo sidoo kale haduu alla kuu roonya qalabkii korontada oo ardadu ay baractical ku samaysay xilligan ardaygani waxa uu ka mid yahay ardadii ka faa'iidaysatay farsamada gacanta haatana diyaar u ah inuu ku shaqaysto cilmigii uu bartay anigoo abshiir xis faarax oo bartay korontada haddii ilaahay ku roon yahay shaqadiina ka soo baxay hadda qalabkii laysiiyeyna ku shaqeeya waxaan ka helay faa'iido weyn ciddii isoo badhay iyo maamulayaashii waa u mahad celinhayaa ilaahay baa mahad iska leh boqolkiiba boqol waxaan bartay korontada waxaan gacanta ku sitaa qalabkii korontada lagu xirxirayey oo lagaga shaqaynayey hadda waa shaqaynayay haa waxaan ka shaqaynayey guri halkaasa oo aan korontada ku xirxirayey waxaan ku werwareyn
wadankiina wax u barta wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasanayno waaban mayno warwareegi mayno eewe aan mayno wahasanayno waaban mayno warwareegi mayno eewe aan mayno tuul wacan cadow ka waabto nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago akwaaro waadankeena tuul wacan cadow ka waabto nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago dugsiga sare ee Bursaalax Secondary School waxa uu dhanka waqooyi kaga yaalaa degmada Bursaalax ee gobolka Midug, waxaana uu tarafka waqooyi u xigaa dhismayaasha mashruuca horumarinta bulshada ee Bursaalax, waxaana maamulka Maxamed Yuusuf Ibraahim. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wada salaam. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Yuusuf. Maxamed Qoroon Cid Magale. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee Bursaalax Secondary School. Taasi waa aniga introduction-kaygii ama warbixintaydii. Intaan ka tagay iskuulka, waxaa la furay 2007-dii. Waa la furay. Iskuulkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. 2007-dii markii la furay, ardaydii lagu bilaabay ugu horreysay waxa ahayd 11 arday. Kooyitoonka arday waa barmooseen iskuulku marxalada kala duwan buu soo maray. Hadda wuxuu marayaa tufcaddii 8-aad oo ka baxda sanadkan qolada waxaa la yiraahdaa baxaysa waxay tahay tufcaddii 8-aad. Waxaa la yiraahdo iskuulku ardaydiisu hadda waa 360. 360-kaasi kalaaska foomanka ugu badan buntuga ku xiga waxaa la yiraahdaa saasay isugu kala xigaan. Sanadkan waxaa funfoorno ah oo macnaha waxaa la yiraahdo imtixaanka shahaadiga looga qaybgalay insha allahu biinillahi kariim. 84 arday waa laba galaas, waa galaas extreme arts iyo extreme science. Iskuulku muqdiqada Puntland wuxuu uga jiraa kaalimo muhiima sida podcastba ku cad muqtabadaasi. Sanadkii ugu dambeysay, saddexii sano ee ugu dambeysay wuxuu taagnaa kaalinta 21-aad, uu kasoo degay kaalinta 13-aad, uu kasoo degay waxaanu soo galnay ugu dambeyn 8-aad baanu soo galnay, kaalinta 8-aad baanu soo galnay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha allah biinillaahi kariim, maadaama ardaydu aan ku kalsoonahay inay kaalinta 1-aad ama kaalinta 2-aad aan galno. waxaanahay wahdiga dugsiyada, waxaanahay wanaaga macallinka, waxaanahay wahdiga dugsiyada, waxaanahay wanaaga macallinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Magacaygu waa Cabdirashiid Colaad Maxamed, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Bursaalax Secondary School kalaaska form 4 kamid ah ardayda college-ka ee Bursaalax. Waxaan imid meeshan sanadkii 2012-kii anoo ka imid baadiyaha Kismaayo. Yaraantaydu waxaan kaga tagay dugsiga hooseyga, waxaan kaga tagay 4 anoo abaal waxbarashada ka tagay. Kabacdina haddeer markaan halkan imid waxaan helay fursada waxbarasho aan ka helay meeshan. Sanadka markaan meesha imaanay 2012-ka waxba maana aqoon, laakiin haddeer waxaan ahay maasha allah nin weyn oo educator ah oo wax bartay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdi Ahmed Yaasiin, ka mid ah ardayda dhigata Bursaalax Secondary School, ahna arday form 4 ah, form 4 stream science waliba. Waxaan ku dhashay degmada Bursaalax, waxaan ku bartay iyada oo aan kasoo bilaabay first class-kii 1-aad ilaa hadda oo form 4 ahayna waxaan ka baranayaa. Sidoo kale
waxaan wax badan ayaa noloshooda iska bedelay. Markii ugu horreysay aan meesha imaanay waxbarashada iyo waxay tahay iyo meel waxay tahay ma aqoon, laakiin hadda waxaan bartay faa'iidada iyo waxa ay bulshada u leedahay iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Maxamed Axmed Yuusuf waxa uu ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay iskuulka Bursaalax Secondary School, haatanna waxa uu ka mid yahay macallimiinta isla meeshii ay wax ka barteen wax ka bara ardada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahadleh. Magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf, waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsiga sare ee Bursaalax. Markii hore waxaan ka mid ahaa ardadii ka qalin jabisay ama kaga baxday dugsigiisa dhexe, iskuulka dhexe ee Bursaalax Ciro. Kadib waxaan waxbarasho u aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Ethiopia. Halkaa waxaan joogay 3 sano oo aan wax ku baranayay, deetana waxaan dib u soo laabtay anoo badqaba dalkayga hooyo, gaar ahaan deegaankii aan ka tagay iyo iskuulkii hore ee aan anigu ka baxay. Ardayda wax ka barata iskuulada mashruuca, gaar ahaan dugsiga sare, waxa ay dhib muddo badan ku qabeen masaafo lugayn oo u dhaxaysa magaalada ama guryahooda iyo iskuulka, kuwaasi oo marka ay iskuulka ka soo baxaan oo 6 saac ay gaadho ama ay ka soo baxaan xiisadaha ay ka soo lugayn jireen masaafada ku soo lugayn jireen. Haddaba arrimahaasi waxaa soo afjaray jaaliyadda dabadda ama community-ga mashruuca oo ku guulaystay in ay markaasi bas soo gaarsiiyaan dugsiga sare iyo guud ahaanba mashruucaba. Waxaan haatan markaasi ag taagannahay ardaydii oo ka soo degaysa baska iskuulka Bursaalax Secondary School. Waxaa farxad noo ah inaan ka mid noqonay ardaydii raacday, ardaydii ugu horreysay oo raacday iskuulka u raacday annagoo bahda saxaafadda, inaan maanta ka mid noqonay baskan. Taasi waxa ay muujinaysaa horumarka weyn oo ku tallaabsaday mashruuca horumarinta bulshada ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaad haatan indhihiina ku daawanaysaan ardaydii oo ka degaysa markaasi baskii, waxayna sidoo kalena guryaha ayuu geyn doonaa. Haatan iskuulka hortiisii ayuu taagan yahay basku. Sidaad aragteen albaabkii sekondariga laga galayay weeye, waxaa idin muuqda oo ardadu ay haatan galayso. Waana horumar weyn oo mashruuca uu ku tallaabsaday. Markii baskaas uu soo gaaray mashruuca, waxaa si wada jir ah ula hadlay dadka wararka ama saxaafadda agaasimaha guud ee mashruuca Maxamed Cabdi Mursal, Sheikh Muuse Xaaji Yuusuf oo ah sheekha beledka, iyo Saacid Aadan oo ah guddoomiyaha sportiska iyo dhallinyarada ee degmada Bursaalax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidaan: jaaliyadda reer Bursaalax dal iyo dibad meel kasta ay joogeen waxay ku tashadeen inay ardadaas u helaaneen wixii u sahli lahaa waxbarashadooda siday ku gaari lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waxaanu helay baskii ardada qaadi lahaa, geyn lahaa iskuulka, kana soo rawixin lahaa. Waxaana arrintaas fududeeyey oo runtii aad iyo aad isugu taxallujiyey waxa weeyaan community-ga reer Bursaalax ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, kooda yar iyo kooda weynba. Arrintaasina waa arrin lagu yaqaano reer Bursaalax isku tashi iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Dad aad iyo aad u fiican weeye, dad niyadooda iyo qalbigooda iyo qaalabkooduna isla jira weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu uga rajaynaynaa ciddii ka qayb qaadatay arrintaasna ka soo shaqaysay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin lahayn inuu ka siiyo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Allahna makaniyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan bulshada soo abaabushay barnaamijkan. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa mashruuca degmada horumarinta Bursaalax, ugu horeeyo maareeyaha iyo dhammaan howlwadeennada mashruuca. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halkan ugu hambalyeynayaa fursadda qaaliga ina soo martay ee dahabiga ah ee soo martay ardadeennii muddada badan ina ku taamaynay ilaa xilliga iskuulka la aasaasay ilaa maantito oo uu 20 sano jirsaday iskuulku. Intaas aan ku taamaynay inaan helno gaari bas ah oo ardayda ka soo qaada iskuulka geeyana sekondariga, alxamdulillah maanta inoo suurtagashay waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waa fursad qaali ah oo ku yimid iskutashi degmada iyo qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga, iyagoo mar walba kaashanaya iskutashigoodii. Waxaan ku faraxsannahay himilo aan hiigsanaynay oo aan gaarnay. Wax badan baan waxaan sugaynay iskuulka Bursaalax inuu helo gaari bas ah,
إلهي مهدي ساك واهينا دتكي سمافلياش أها وبرنامج كان وحلي راح سكت حلو شيء كدبنا كاميرا دليلي آد بعد ما سنتين إلهي ميسان كحسنات كهيدن كوب بدرو ووصلنا في عن ويه برشيد أردن إنه كضيعة ويه إن شاء الله أنا جونا وحنا بلن قاعدنا ماشى سو مرحيان حوشى سو نكسين إنه كسي ودنه آد بعد ملح مخلوق الله السماء استي وكم يديح بين آدم وكبر مرمان بيها وحكستون نورا وإن في كتير توحي وباهيهم بيها sidoo kale la sidaa cadeysay culimada caafimaadku qofka bila aadanka 400 toddobaad jirkiisu waa biyo iyadoo taa laga duulahay ayaa mashruuca horumarinta bulshada ee degmada Bursaalax waxa uu muhiimiyadda koobaad siiyay biyaha matoorka ama qaybta matoorada oo u kala ah matooro iyo solar waxa ay markaasi ka mid tahay meelaha siiya magaalada biyaha waxana ay sida uu noo sheegay horjoogaha xaruntaasi boqolkiiba toddobaatan ee himbiyaha magaalada laga cabo matoorka mashruuca Saaq Maxamed Yuusuf waa matooristi ceelasha mataanaha biyo gelinta Bursaalax ceelashu biyaha boqolkiiba toddobaatan ayagaas iyo biyo gelinta Bursaalax matoorada waxay shaqeeyaan habeenkii 12 saac oo habeenimo shaqeeyaan soolarku wuxuu shaqeeyaa ilaa labada ilaa saddexda dambu shaqeeyaa haddana waa shaqeynaya maalinimo buu shaqeeyaa soolarku habeen shaqo kuma leh matoorada iska leh shaqada qaybtan waxa ay ka mid tahay qaybta biyaha gaar ahaan qaybta ceelasha ee xooluhu ay ka cabaan waxaana ay sida maamulka mashruuca noo xaqiijiyeen xooluhu ay ku cabaan free ama si aan wax lacag ah isku ku jirinin waxa xoolaha dhinaca socda xayawaanaadka iyo waxyaabaha kale ee noolaha Ilaahay sameystay ayana si furan ayay ugu cabaan waa biyo macaan oo aad u macaan dadkuna xataa ay cabi karaan caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la'aanta suuso qofka bini'aadamka uu noolaan karinin halkani waa isbitaalka guud ee degmada waxaana uu ka mid yahay waaxyaha mashruuca horumarinta bulshada ee degmada Bursaalax Axmed Arab Axmed waa mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya markaas isbitaalka waxaanu sharaxayaa waxyaabaha ay qabtaan bismillaah magacaygu waa Axmed Arab Axmed waxaan halkan ayaan ka howlgalaa ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalkan halkan waa OPD-ga isbitaalka oo lagu qaabilo beeshtiga 24 saacana wuxuu u adeegaa bulshada isagoo bixinaya adeeg caafimaad maalin walba waxaa noo yimaada dad xanuunsanaya nambarkooda ha kala bedelnaado ama ha badnaado maalin ama ha yaraado laakiin maalin kasta waxaanu qaabilnaa beeshinta cusub oo u baahan in adeeg caafimaad loo la siiyo ama loo bixiyo ama santiin mashruuca horumarinta bulshada ee Bursaalax waxa uu leeyahay xubno badan oo ka shaqeeya horumarintiisa waxaana ka mid ah gudiga waalidiinta oo mashruuca ka kaaba dhanka ardada iyo waliba waxyaalo badan jaamac xamdulla cismaan waxa uu ka mid yahay gudiga waalidiinta ee mashruuca anigu waxaan ahay jaamac xamdulla cismaan waxaan ka mid ahay gudiga waalidiinta dugsiga hoose dhaacero dugsiga hoose dhaacero wuxuu bilowday 2000 taariikhdu markay ahayd oo Soomaali heerar badan oo kala duwan waxaan ku bilownay arday ah 7 arday wax la jiray haddana wuxuu malayaa dugsiga hoose dhaacay erro 900 arday saacadda hadda xiliyo badan buu malay marxalado kala duwan heerar badan buu soo maray hadda waxay markaan qalidaa 900 arday wuxuu leeyahay dugsiyaal sare u dhalay iskuulo kale oo laga sameeyay busaaxab u dhalay degmo heerka busaax degmo gaarsiiyey xilliga laasi beel beeha hadda wuxuu malayaa degmo gaarsiiyey dugsiga hoose dhaacay erro halkii saas weeyey waa muhiimad buu leeyahay waxbarashada waalidka iyo adada kulli waxaan ku wacyigelinaa waxbarashadu inay tahay furaha bini'aadamka indhaha bini'aadamka mashruuca horumarinta ee bulshada Bursaalax waxaa la aasaasay sanadii 1999 waxaana laga aasaasay Bursaalax oo markaasi ahayd tuulo aan wax adeega ka jirinin haddaba maxay ahaayeen ujeedooyinkii loo aasaasay yaa ka qayb qaata
هندسها يارها سؤالها سيا كوكرا ولا حريرة وح إنه قد جوابها إياه أقسمها جودة مشروعة محمد عبد المرسل حلا سوء أساسي تاريخ مركة هاي نكون سجال بقول سجالش نسجال كي نوح أسكالها فكرة ديسة ضدير أو سما فليال متدوعين أه أو كسو شيء ده ديجان ندان وح هاي الحلقي نكون سجال بقول سجالش نسجال كي وضن سوماليا وبرسنا ضد كنا كالقحة هي ضد كشخصيات كا ولن يرضى أه يا قنيهن كه إن كلهم بيسوي معدن وحي سويديين محان وغبن كرنا تذكرني يا تلكين وحي سلقتين أو سلقرتين إن أي دلكي يا ذكي وحكوا علين كران أنا وغبن كران تلابير إيو وضتشي إيو نوغشيشن كدب إن وحال سلقتي إن كذا لو أقول لابتو ودنكي برنامج كان سمافلك على بلابه، وشودين كلا جالها وحي هاي، صدق وشيدو، إن أي هلان المها الصومالي وشود ديجان كان وحبرشة أساسية، إن أي هلان أذيك عفمات، إن أي هلان بيان نظيفة. مقالك بابور كاس إدي موضح وح أكمدي هاي بابور تأوش غيسا مشروعة وحنا درول كا أو وذا بدل آدم دمكال. بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa bedel aadan dunkaal waxaan u shaqeeyaa mashruuca horumarinta bulshada bursaalax waxaan wadaa gaarigan stoodda oo laga leeyahay mashruuca gaarigan stoodda waxa gaday jaliyada Australia magaalada Bergham gabdho jooga ayaa gaday oo ugu deeqay mashruuca gaarigu wuxuu shaqeynayay lix sano bu shaqeynayay maanta iyo maalinkii hadda nalo keenayna waa isku mid weey barnaamijka isku daygii guuleystay qaybtiisii koobaad aynu ku eegaynay qaabka uu shaqeeyo mashruuca guud ee horumarinta bulshada degmada Bursaalax qiyaartana daawanaysay waxaynu ku soo afmeereynaa Amir Maxamuud Yuusuf Ciiso oo kamid ahaa as asayaashi soo hindisay isku mashruucaasi dowladna ma jirto ummad walbana dadkeeda iyo dalkeeda waxay ku celisoo bay helaan marka maadaama anagu aan chaarskaas haysano dalkeena buuxsan yahay waxaan ku celin karnaa dalkeena iyo dadkeena su'aashaas aan turunti keentay maartay waxaad dalka oo tahay waxaan go'aansanay markii aan dadkeena nisgari ilaahay baahaya laakiin bar tacliinta horumarka shaqaabuurka waxa la qaban karo in dadku ku laabo dalkaas aan markii hore geysanay markii aan isku waafaqnay jaalada ahaan la dal markaan digineyna waa fakar ku baan digay jaaladii kasoo jeeday gobolkeena mudug ama reer Bursaalax oo caalam kale deganaa baan u bandhignay caalamka daafiis oo dhan ilaa Australia ilaa Arab ilaa Asia Europe America ayaa u bandhignay runtii aad baan u qaatay fakarkaasaga waxaanahay wahdiga dugsiyada وحنهاي وندم علمك وحنهاي وهديك دوسي دا وحنهاي وندم علمك واجي بريبا أو بحلقة وراب شو واجي بريبا أو بحلقة وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو وروريجي مينو ويعن مينو وحسن مينو وابن مينو وروريجي مينو ويعن مينو قول وعن عدوك وابتو نولو الوناكسن
hago aqua waro wadinkin bul waan adu kwaaf nulul wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago aqua waro wadinkin wadinkin waa wadni jirkeena waraabinaa